مدحوينها سومالي لان موسبيح عبديه ايا غاري مغالدا ادي سببا اي حرونتا ودن كايتوبيا هل كاسي او عسومات رسمية كهلي رئيس الوسارة ودن كاسي ابي احمد هدبا محوية هاي اجيتك سفر كا مدحوين بيحيه محايسة كوضا حد دونان هل لبده قامية اي سومالي لان اي ودن كايتوبيا سيدا الى وريديو هوسي او حقيقيين حقوقال هل لبقضب او ادن اه لنعيضة ايا ميسكيال وحنا ينكسو كوبينا وربحنتينن سند كان سي قلبنا اي لباتن لباتن يا صديح مدحوينها سومالي لان موسبيحي ايا حبا يراتي عن سفر ربحين مركا لغا ريبو ويقي وقدن بيي او بحاي لبا سعدال كواسي او هذا الحين وين كدلي يقودها سومالي لان مدحوين بيحي ايا سيدا الى وريدية دو شيغيان عسومات رسمية كهلي ودن كيتوبيا هل كاسي او سفر وقوكي عتماي مانتا وحنا وقاري مقالد عدي السببا اي حارونتا ودن كيتوبيا مدحوين بيحي رئيس الوساري أبي أحمد أيانا وحاي كوض حد الدونان سيدا إلى ورديد وحقيقيين ورباهين تحقوقين لبا الرموض ودن وأهل لبا ودن ما داما أو أي درسيهين سيدا أوكالينا قنع سيسو تشيريني ودحي مدوين كي وقدن بيسي وحتاقنا متكمي ده الشيسية ده الدولة ده يتوبية يسومالي لان ودحيا أو لتشبيي وحنا وها إن دينا عامان كي أنبت قليا ده لغا وضا شغيو لبا ودن مدولي با وكانكالي وحي لدي كوا إلاليو arintaasii oo uu si cad ugu tuntay madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Akshar Soomaaliland ayaa la dacwaday isdaba jooga ka gudbinaysay tan iyo sanadkan si galbanaaya bilowgiisi hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaan qaadin talaabooyin waaweyn oo arintaas wax laga qabanayo markii ay baaris iyo dabagal dheeraad ah sameysay sida ay wareediyadu xuquuqaal u xaqiijiyeen waxa ay waqtigan haadirka ah go'satay inay maamulka Soomaalida hoosgeyso dawladda federaalka kasi oo aan yeelan haba yaraatee wax madaxweyne ah sida dir dhabe oo kalena laga dhigo magaalo iyo degmooyin ama se gobollo hoos degaya dawladda federaalka ah kuwaasi oo si toos ah uga soconayaan amarada ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya Soomaaliland oo ay inta ugu badan deris yihiin dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa arinta tan dan weyn ugu jirtaa maadaama oo heshiiskaasi uu ahaa mid labada waddanba u daneynaya dhinaca amniga iyo nabadgelyada waxana ay si weyn ugu dhaxmilmeen xulfada Mustafa Akshar iyo sidoo kale dawlad deegaanka ka dhisan jigjiga xisadii magaalada Laascaan waday xarunta gobolka Soolo ilaa iyo hadda taagan Itoobiyana ay si weyn u daneynayso in xal waara iyo nabadgelyo laga gaaro midnimada Soomaaliland wax kala dhantaalaya aanay dhinaceeda ka iman waana ujeedka koobaad ee safarka madaxweyne Biixi uu salka ku hayo labada mas'uulna ay ka wada hadli doonaan sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqa waxa qodobka labaad ah ganacsiga iyo isdhexgalka labada waddan oo waqtigan xaadirka ah kor loo qaadayo iyo isticmaalka dekedaha oo ay waqtigan baahi weyn iyo danayn weyn u hayso dawladda Itoobiya dekedaha Soomaaliland marna hunguraysay ba qaar ka mid ah in lagu wareejiyo dawladda Itoobiya oo dalabyo isdaba jooga soo gudbisay kuwaasi oo ay ku doonayso dekedda Saylac ee ku taala galbeedka Soomaaliland ayaa arintaasi ganafka lagu dhuftay hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxa ay isugu lugu duwatay inay isticmaasho dekedda Berbera iyadoo ay socdaan heshiisyo hoose oo labada waddan ay ganacsigaasi ku bilaabayaan iyadoo ay dhammaad ku dhowdahay waddada isku xidhaysa Berbera iyo sidoo kale Itoobiya taasi oo ay Soomaaliland u sameysay kor u qaadida dekedda Berbera iyo sidoo kale sidii ay u noqon lahayd marsada Afrika wadeegta marka la isku soo duubo safarka madaxweyne Biixi ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii amniga iyo nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa iyo sidii ganacsiga soo jireenka ah ee u dhaxaya Itoobiya iyo Soomaaliland loo sii dardargelin lahaa dawladda Itoobiya ay u isticmaali lahayd 80% dekedda Berbera oo marinbiyood muhiim ku taala wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.